السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارت قيمها يا قدرين تمدني هل كان واويب قرحي تي في استوديو سباريغا أفريكا وماتا إذن كغا إيمان هيا حفيز كي سباريغا أفريكا برنامج كينا تضبات كان و أوي إس يو هي وحقبة سنتك لبضكون يلبي يتمكى لحدي بلاد أوجه الرئيسي الدبضة وذي البرنامج كينا وحا ماتا كتيب قادنا يا ملاح سرسرا أو كمبيدها ورورك أوي إس يو هي وليبنا حمنها أما madaxda bariga afrika ee ururka OYSU ka horseeyayna daawadayaal barnaamijkeena u gelinna aan ku furano heesti ururka OYSU gaar ahaan heesti loona jiray waa xisaab ku maqan oo in macjiba iyo koox kamid ah kooxdanaba ay ka qaadeen bariga afrika انت صبح جوا ذا حساسيو ولا حساسيو حبة لقتبين واحد ساكو مغني انت صبح جوا ذا حساسيو ولا حساسيو
حساسيون حبة قتلي وحسابكم خاني ولا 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 حساسيون حبة قتلي وحسابكم dawadayaal hadii aan barnaamijkeena u soo laabano heesta inta sadexan ka gudubna barnaamijkeena aan u soo laabano doodeena maanta waxa nagala qayb qaadanaya hoggaanka warfaafinta iyo arrimaha bulshada ururka OYSU halgamaa Umar Sheekh Cabdullaahi oo ku wax dheer Umar Sooyo kala isaguna dooda nagala qayb qaadanaya xogayaha ururka OYSU ee bariga Afrika halgamaa Hassan Maali Arab waxa kala isaguna dooda ka qayb qaadanaya hoggaanka garsoorka iyo cadaalada ustaad Cabdi Fataax Maxamed Ibrahim waxa kala ooyaguna ka qayb qaadanaya halgento Khadra Hussein Cabdi Salaah oo ah xogaynta ururka OYSU daawadayaal hadii aan si guud ugu la doodeenii maanta aan halkan uu idinku qabtay xafiiska bariga Afrika ee qorraxay TV ama qorraxay media waxaan ugu horeysiinaynaa doodeena maanta hoggaanka guud ee warfaafinta iyo arrimaha bulshada ururweynaha OYSU heer adoon Umar Sheekh Cabdullaahi ogaaday markasta joogan marka loo dhaamay haddana u cilinaya qorxay media ama qorxay web sida wanaagsan qiimaha badan ay markasta soo jeediyaan markasta wax qabtaan dhibaatooyin tacadiga lagu haysto ogaadeen yaa inuu soo bandhigayaan runtii oo kana dhamaatay weeyaan aad si toos ah ayaan ugu mahadcelinaya runtii haddana wax yar taabto ururkan yarada OYSU baan meher caalami qaar sidoo yahay ururka dhalay oo waysiyo waxa la aasaasay 2010kii bishii lixaad 2007dii waxa lagu aasaasay wadanka Denmark Copenhagen danaha iyo waxa la aasaasay waxay himiley laga lahaa ururka dhalinyarada oo lahaa aad iyo aad ay u fara badan yihiin laakiin lagu soo koobi karaa meeshan si sanad ururka dhalinyarada waxa loo mideeyay danaha umada dhalinyarada Soomaalida ogaadeenya sida isku duubnaan lahaayeen isku xirnaan lahaayeen iskaashi wada qabsan u sameysan lahaayeen sidoo kale ururkan dhalinyarada waxaa loo sameeyay inay gaaraan himiladooda xakamida inay gaaraan muxuu ahaay ilaa iyo heer xurriyad ay gaaraan ayaa lagu talagalay sidoo kale ururkan muxuu ahaay OYSU himilinka laga lahaa waxa kamida inay mideen dhamaan dhalinyarada reer ogaadeen ee meel kasta ay joogan hal muuqay fi hal nidaam wada yeeshaan sidoo kalena dhalinyarada reer ogaadeenya inay si toos maxay ugu midoobaan sida maxay dhaqaalaha xooga aqoonta iyo wax kasto horumar ah oo maato umada reer ogaadeen ee u leh inay ku midoobaan ruuxantii urka dhalinyarada oo way siiyo himilooyinka loo sameeyay ama sida loo sameeyay sidaas buu ahaa ilaa haddana dadaalkoodii howlahooda sii wadaan waan ku dhawaa weli waxaan bartamaha kaga jiraa doodeenii ururka OYSU doodan oo ugu magac daray waxqabadka ururka OYSU East Africa iyo welibana heer adoon Hassan Maali Arab waxa tahay hoggaanka ama xogayaha ururka OYSU East Africa lix bilood ayaa haata tagtay bal waxaad noga sheegtaa waxqabadkii ururka OYSU East Africa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim marka hore waan idin salaamayaa halgamayaal gaar ahaan baad qorxay media waxaan marka labaad salaam u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo iyo magaalo kasta iyo gobol kasta oo ku nool yahay gaar ahaan shacabka Soomaalida oo ogaadeenaya ee gumeysiga haystaan salaam u dirayaa waxaan leeyahay insha Allah taala xornimadii way soo dhawdahay ku dadaala halgankiina aad kala soo jeedaan gumeysiga nacabka soo daashaday umada Soomaalida oo ogaadeenaya intaa kadib haddaan u soo galo midowga dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida ogaadeenaya bariga Afrika marka hore waa laga shanqariyay hoggaanka abaabulka arrimaha bulshada madaxweynaha baa ka shanqariyay barnaamijkii ururka loo aasaasay ee loogu talagalay iyo himilooyinkiisa ay ka shanqariyay East Africa markaan u soo laabto East Africa hadii aan taabto waa meel iska dhib badan waa meel waxa weeye cadow fara badan oo aan maartid ku inay muuqanin uu ka jiro waa meel waxa weeye la dhigi karo waa lagu la dagaalamaa shacabka Soomaalida ogaadeen sidii gudaha lagu la dagaalamay si aan ahayn oo indirectly lagu la dagaalamaa
وميل وحوي روح الله لي روح دناها الصومالية وقادينية كهذا لا سيدنا وجوه الله لقي يابو دبعتيني مارتن كوين هجوميسي إثيوبيا وسوم ملقي لقي فري إست أفريقيا وميل عقبات هذا مسكفر بديهن ساعه تاعي ميدو قدر يرد يرديد الصومالية وقادينية هملوين كي يوتشودين كي لا أساسي برج أفريقيا الرهوسات كيسو لغو تلقلينو كشقيو ويكب اللعبتي من دهي كرا حيالا مهيمان ويقب صومين بيان دهي كرا ارر كان سادرين سنتين وارر لغو تلقلي ارمي بلشو وارر لغو تلقلي انو مركو غوه الرئيسة دوركو كاقاطي سوكين دا دلن يرت الصومالية دا يرت الصومالية غارهان دا يرت الصومالية دا اغاديني ايضو عيسا كم مقنين دا يرت والالها الصومالية meel kasta oo waxa weey adduunka kamid ay ka jirtaa ee South Africa laakiin in ma sha Allah intii martidu ku hayde tabarteeda uu maamulku ahaa uu talaabsaday barnaamijkan oo martii meelo farabadan iyo abaabul farabadan buu ka sameeyay oo East Africa ururka East Africa waa dawladda farabadan bay ka kooban tahay ee laakiin hadda waxaan joognaa de Nairobi wax qabadka ururka dhalinyarada ee xarunta bariga Afrika ee Nairobi waxaan dhigi karaa ma sha Allah uu ka taabagalay een bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada aan ku noola way dareemeen ururka dhalinyarada ee ururka weysiyu midowga dhalinyarada ee ardayda Soomaalida ogaadeenaya een wax qabadkooda iyo abaabulkooda iyo aqoon ahaan magac ahaan inay barteen ba waa la bartay baan dhigi kara waana laga dareemay Nairobi macnaha la dhimaayo daayirta Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ururkanu muxuu yahay hadii hadda waxa weey marka dhexmareysa dad ururka weysiyu ba barnaamij halka kule waa la dareensan yahay waana martin ku inhayo een laga dhareegsan yahay waxaan halka ku soo gaadhay dadaal farabadan oo dadka anaga naga horeeyay iyo anaguba waxa weeyaan ka qayb qaadanay oo maamulka anaga hadda joogay ki horabo ka qayb qaatay oo dadaal dheer aan dhihi karo lagu rafaaday waqti farabadan lagu bixiyay dhaqaale farabadan lagu bixiyay gacan farabadan ee gacmo weyn ay ka geysteen maamulka reer adduunka oo weysiyo oo naga joogay mudan xumar oo waxa weeye hadii jir waxa weeye anaga waxa weeye naga garab taagnaa oo lagu taakuleeyay inuu East Africa ururku ka istaago hadana aartan bay isagoo shaqo martidu ku inuu ku jiray inuu la joogo oo naga la wada hawli halkaas marka ma sha Allah si fiican ba maan dhigi kara ururku East Africa waxa weeye wax qabadkiisu u socda wax qabadku waxa weeye hadii een laan la dhiso ama arimo bulshada marsi arimo siyaasadeed ama social ha ahaadeen waxaad garan kartaa een maanta markaan joogno adduunka een gaar ahaan Afrika aan joogno East Africa wax qabadka aad ku tala gashanayd heerkiisu inay farabadan yihiin markii uu ku suurageliin dhamaantii laakiin waxaan dhigi karaa uu noota baqaday wax qabadkiisu gaar ahaan hadee in hadii aan maartu soo dhaarciin aan taabtana walaan arimo bulsho inaan ummada bulshada ku nool een East Africa ka dhaadhicino inuu ururkan yahay urur arimo bulsho urur u wada taagan Soomaali oo dhan aan gaar ku ahayn ogaadeenaya wixii gaar kaga ogaadinaya uu yahay xuquuqda dayacan inay soo dhiciyaan ay u taagnaadaan oo waxa weeye aysan maanta Soomaali inta badan wax ay ka hadashayse gelin oo iska dana martay shakhsiyadeed iyo waxaas Soomaaliduna maanta xanaa misanahay inay arrimahaas ay nala weheliyaan oo maanta xuquuqdaas ay naga wada maqan tahay arrimahaas buu focus ka saaraa sidii martidu ku inay uga dhaadhicin lahaa dayirta Soomaaliyeed shirar fara badan oo waxa weeye la soo qabtay oo hadda maamulkanaga iyo maamuladii horeba ay soo qabteen oo lagaga dhaadhicinayo ururkan inuu yahay urur loogu talagalay inuu garab istaago oo uu istaago mideynta dacyarta Soomaaliyeed aanu kaga dhaadhicino kasoo horjeedka iyo waxa weeye gumeysiga iyo danaha uu ka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka loo geysanayo inuu kasoo meel uga soo istaago oo meel uga soo jeedsado arrimaha ugu muhiimsan waa arrimahaas in dhalinyarada waxa weeye la toobaro Soomaali dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dacyarta Soomaalida ogaadeenaya ayaa uu weesiyo in la hadii aan noqoto taabato wax qabadkii lixdii bilood ee ugu dambeeyay maxaa ka mid ah ma sha Allah waad mahadsan tahay wax qabadkii ugu horeeyay ururku East Africa waxa jirtay in laga dhisay waqtigii ururka la aasaasay ee mudan Cumar ku dhawaaqay ee 2010kii bishii June in laga dhisay sidana East Africa halkan laga aasaasay laakiin nasiib wanaag waxyaalo fara badan oo ilaa waxa weeyay 2010kii ka soo gaareenay dhamaadkiisii aysan u suuragelin sida inuu ururku yeesho xafiis inuu yeesho waxa weeye dad martidu ku inhayo laan arimo bulsho oo u diwaan gashan laan dhaqaale oo ka hawlgalo
xiriido iyo waxa weeye ee kulamo uu sameeyo inaysan u suuragelin laakiin hadda arrimahaas way noo suurageleen baan dhihi karaa si guud way noo suurageleen shirarkii inaan qabsano way noo suurageleen inaan xafiis sameysano way noo suuragashay inaan laan arrimaha bulshada isku duban oo diiwaan gashan sameysano way noo suuragashay inaan laysta sameysano maanta aan dhihi karo xubnaha diiwaanka shanay ururka u weysiyo inaan samaysano noo suura gashay lixdii bilood ee lasoo dhaafay maxaa la taaban karaa ood sheegi kartaa oo shirar waaweyn ah oo urur oo wey isagu keenay bulshada soomaaliyeed ee istiga afrika waad mahadsan tahay ururku markiisa uu doorashadiisa u dhacdayba wuxuu ka howlgalay waxsaad ogsoontihiin waxaa ka socda ogaadeen iyo genocide baa ka socda gumaad baa ka socda waxaa jirta inay midowga dhallinyarada ardayda soomaalida ogaadeen iyo iyo waxa weeye halganka ogaadeen iyo guud ahaanba ay ku dadaalayeen in laga soo saaro waxa weeye oo lasoo dibadda loo soo saaro dhibaatada iyo tacdiyada uu gumaysigu u geysanayo waxaa jiray filin loogu magacdaray silent karay oo intii qarsoonayd filinkaas marka horey baa loo duubay qaybtiisa labaad baa jirtay ini waxa weeye bishii sagaalaad bishii labiyo tobnaad sagaal iyo tobankeedii adduunka oo dhan ururka u weysiyo uu ka qabtay shirar ugu talagalay daahfurkii filinkii silent karay oo shirar meerka 19-kaas ay meel kasta adduunka ka mida ka dhacyeen shirka waanu ka qabanay East Africa si fiican buuna noogu qabsoomay waan la soo bandhigay dhibaatadiina waa laga sheekeeyey tacdiyadii halkaa waa lagaga sheekeeyey shirkaas waxaana dhihi karaa bulshadii ka soo qayb gashay way xaqiiqsadeen dhibaatada ka jirta meeshaas bulshada reer ogaadeen iyo bulshada soomaaliyeed baan shirka way ka soo qayb galeen kadib markii bishii January shir uu ururka ugu talagalay inuu maartidu ku inay xubnihiisa ku tayageliyo isaga dhexdiisana maartidu ku inhayo uu isku baro waxa loo taagan yahay buu qabtay oo bishii January 28-keedii buu shir qabtay oo ugu talagashanay abaabul oo kuta isna maartidu ku inay halkan uu ka dhacay Nairobi markii lasoo dhaafo bishii Febraayo waxaan dhihi karaa waxaa dhacay shirkii adduunka oo dhan ka dhacay ee ahaa la magacbaxay ogaadeen masaaka day maalinta gumaadka ogaadeeniya baa isna dhacay oo shirkaas si aan maartay soomaalida oo dhan baa ka soo qayb gashay waa la dareemay iyo waxa weeye inuu macnaha maalinkaas ay maartay East Africa hadda ka horna isna maartay aad u dareemin laakiin maalinka ay dareemeen inay jirto maalmo gooni ah oo shacabka soomaalida ogaadeen iyo xusuus ku reebay oo uu dareensan yahay soo weligood qalbigooda ka baxaynin bay dareemeen wayna ka soo qayb galeen dad madaxa ka soo qayb galay oo waxa weeye gobolka Northeastern waxa weeye madaxka Soomaalida ka soo qayb gashay daayir fara badan oo Soomaaliyeed baa ka soo qayb gashay daayirta Soomaalida ogaadeen iyo East Africa ku nool waxaan dhigi karaa 900 way ka soo qayb galeen markii la soo dhaafay waxa isna la qabtay shirki ka dambeeyay oo ahaa loogu magacdaray maalinta haweenka ogaadeen oo isagana waxa weeye lagu soo bandhigay tacadiyada uu u geysanayay gabdhaha Soomaalida ogaadeen iyo gumaysiga Itoobiya u geysanayay lagu soo bandhigay sawiradoodii haday tahay hadii macnaha waxa weeye kuwa ugu dambeeyay bisha laga shanqadinayo inuu bishaas 16 gabdhood ogaadeen iyo gudaha halkii bishii dhexdeeda la qabanayay shirka uu ku kufsaday ahaa oo loo bandhigay bulshada waxa weeye haweenka ogaadeen iyo haweenka Soomaaliyeed baa la tusayay dhibaato inay halka ka jirto gaar ahaan gaarna ku tahay gabdhaha ku nool ogaadeen iyo loo bandhigay oo waxa weeye bulshada ka soo qayb gashay ayaa aad u la ooyeen indhahoodana ilma ka timid kadib waxaa la qabtay shirkii aan ugu talagalay inaan isugu keeno ururada urura bulsheedka ka jira xarunta Nairobi xarunta Bariga Afrika ee Nairobi ee Soomaaliyeed oo waxa weeye urur walba oo dhalinyaro ah iyo jaaliyad walba ka jirta aanu ku dadaalay inay shirka ka soo qayb galaan waxaana dhihi karaa intii loogu talagalay 900 way ka soo qayb galeen hadalay ka jeediyeen way ka hadleen way nala qaybsadeen waxay noo sheegeen noo cadeeyeen inay garab taagan yihiin in waxa weeye maanta hawlahanaga hawlihiina aad qabsanaysaan idinku garab taagannahay laakiin idinka ay maartidu ku inaad wadaan hawshi gacanta kula jirtaan inaad wadaan oo meel kasta aad u gashaan idinku garab taagannahay waxyaalo fara badan shirar fara badan oo kale noo qorsheysana waa insha Allah tacaala idan waa qaban karaa shirarka intaas waxaa garab socday in macnaha qaxootiyada iyo ay ka socdeen waxa weeye iyo Gaarisa inta ay ka socdeen waxa weeye iguna shirarkaas oo sida si lamid uga dhacayeen waxa jalada laga duubayay oo waxa weeye la tusay iyagana bulshada ku nool Kenya sida maartay xiriyaha qaxootiga Gaarisa Kakuma ay maartay la tusay iyadana inay dhibaatoad ku jirto shirarkaana sida si lamid looga qabanayo maalinka halka laga qabanayo halkaana laga qabanayay wax qabadka marka inta waxa garab socda inaan xubno gaar ahaan u abaabulayno bulshada oo waxa weeye aan u sheegayna da'yarta Soomaaliyeed
inuu waxa weeye ururkaas mid ugu dhalinyarada ardayda Soomaalida ogaadeen iyo lagu mideeyay halka magac inuu ka shaqeeyo East Africa xafiisna ku leeyahay iska soo diwaan geliyaan danaha waxa weeye la isugu keenayna bulshada daayirta Soomaalida ogaadeen iyo daayirta Soomaalida ay ka dhaxayso oo isna midna gaar ku ahayn baan u sheegayna taasuna way socotaa wixii kale waxa weeye su'aal waan arkin laakiin inaan iska xusuusta wali waxaan bartamaha ka jira barnaamijkeeni qoraxay web tv oo maanta xafiiskiisa bariga afrika aan fadhino dood wadaagna aan ku yeelanayno anaga iyo weliyan ururka OYSU cabdi fataax maxamed ibraahim waa garsoorka iyo cadaaladda OYSU bariga afrika cabdi fataax su'aasha ku weydiinaya waxay tahay maadaama ood OYSU gudida fulinta kamid ka tirsan tahay maxaad ku abaabushaan bulshada soomaaliyeed ee east africa ka jirta bismillah waxaan u mahadcelinayaa TV-ga ama media-ha qoraxay baan u mahadcelinayaa dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinka reer Ogaadeeniya bulshooyinka Soomaaliyeed inta gumaysiga nacab yaan salaamayaa waxaan leeyahay halkan ka guuleysto mudane aadan soo laabto su'aashaada waxaa jira wax la yiraahdo wadan iyo wadani wadanku waa dhulka Ilaahay sameeyay wuxuuna ugu tala galay wax la yiraahdo wadani wadani waa cidii la dajiyay wadanka weyn yaa ku dhalatay waxaad ogtahay dawladaha adduunka iyo caalamku in la leeyahay dawladda Ilaahay leedahay wasaaradda waxbarashada wasaaradda waxbarashada ilmaha waxay ku barbaarisaa wadaninimo annagu haddaan nahay ururkii OYSU IPTC bariga Afrika ama dhammaantiba waxaanu ku barbaarinaa da'yarta iyo dhalinta iyo barbaarta soo kacaysa ee shacabweynaha reer Ogaadeeniya wadaninimaan ku barbaarinaa waxaan baraa wadan inay leeyihiin waxaan baraa dhibka haysta waxaan baraa gumaysigu markii uu yimid iyo waxa uu yahay taariikhda gumaysiga waxaan baraa taariikhda halganka Ogaadeeniya ee soo jireenka waxaan baraa shacabka geesiga ee reer Ogaadeeniya ma rabo inaan la leexin karin in dhalinyartu ay halka ka sii qori qaadaan oo ay waddankooda ku barbaaraan oo ay wadani noqdaan baan baraa haddii aan nahay ururkii OYSU waana midda ugu muhiimsan ee la odhan karahayo way ka hawlgalaan ururka OYSU in ay dhalinyarta baraarujiyaan in wadaniyadda lagu beero in la abaabulo in wax la baro haddii xataa waxbarasho aanan u haynin oo iskuulo iyo jaamacad anagaanaan lahayn tilmaamaan hayna deeq waxbarashaan u weydiina caalamka cidii aan ka helay cidii aan ka weynaba waxaan dadaal muujinaa in dhalinyartu aanay isku iloobin dhulka qurbaha oo aanay ismoosinin wadankooda oo kale yahay dhalinyartu inayna mar raba iyagu lamid noqonin dhalinyarta wadankooda joogta ee ay tabaan inay yihiin dhalinyar qaxoonti ah wadankoodina mar walbaba u ooman waxaan baraa wadanku inuu hooyo yahay hooyadana mar walbaba loo boholiyoobo dhalinyartu si ay wadanka ugu boholiyoobaan si aan anagu ugu boholiyowno shacabweynaha reer Ogaadeeniya dhammaantii ee soo qaxay wadankiisii laga soo qaxiyey ee laga faramaroojiyey si wadankoogii ay mar walbaba ugu boholiyoobaan oo ay u tabaan oo ay ugu dagaalamaan oo ay gumaysatada abasiiniya uga soo ridaan dhalinta da'yarta reer Ogaadeeniya Soomaali weyn dhammaan ciddii aan af garanayno dhan waxaan ku baraarujinaa in dhulkaasu ka maqan yahay Soomaali in dhulkaasu ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed muwaadiniinta u dhalatayna inay eegma gooni ah ku fiiriyaan yaanu mar walba ku baraarujinaa mar walba waxaanu baraa sidii gumaysiga xun ee farmaroojinta ku haysta shacabka reer Ogaadeeniya xoog looga qaadi lahaa waa mid nacasa ma yaqaana caqlaaniyad iyo teknolojiyadda adduunka hormaray iyo gumaysi la'aanta waxaa ku qufulan uun dhowr boqol oo sano yurubiyaanku erayaday ku qufuleen ee ahaa adigu ogaadeen inaad gumaysataa intiiba wali ku qufulan gumaadkii iyo genocide-kii iyo dhibkii ogaadeen iyo bariga oo ku bilaabay ilaa yowmina hadda buu ka socdaa dhalinta waxaan si rasmi ah u baraa oo u dhignaa waxa ay yihiin iyo waxa gumaysigu u geysto iyo waxa mustaqbalka ay noqon doonaan iyo ma raba inay dayuusiin noqonin hooyadooda la kufsanayo indhaha ka laabta aad dad umaasan tahay
inaan aan ka xusuusto intaas weeyaan waan ku mahadcelinaya khadra xuseen waa xukaynta ururka OASU East Africa ee khadra hadii aan ku weydiiyo su'aal ururka OASU xukaynta ayaa tahay shirar aad farbadan ayuu qabtaa mar walba dadaal farbadan ayuu sameeyaa xaqiiqad ka heshaan dhaqaalaha inta laga eed Soomaali weyn soo keentaan action planka aad ka fulisaan bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waan idin mahadcelinayaa bahda qorxay marka xigta waxaan salaam gudub dirayaa jamada wadana xoreynta ogaadinaya meel kasta ay kaga sugan yihiin ogaadinaya iyo goob kasta ay ku sugan yihiin iyo goob kasta ay ku gumaadayaan gumeysiga madowe Ethiopia salaanka bacdi waxaan salaam u dirayaa salaam gaar ah ururka OASU meel kasta ay joogan iyo shacabweena reer ogaadinaya inta markaan soo dhaafo waad mahadsan tahay mudane kulley dhaqaalahaas iyo maaragtay shirarka waxaan ku qabanno kolay umada reer ogaadinaya iyo maxaan ku rabaay OASU isku tashatay umbaan ka helaa kolay maxaan ku rabaay gaar ahaan ururka OASU tashi gaar ay sameysay waxay iyagu isku keeneen waxay jeebkooda ka sameeyeen waxay iskuulka ka samxeeyaan waxa la waxay maaragtay meel ay ka keenaanba ayaga umbaa kolay dhaqaalahaas dabara oo qorsheysan tahay inay bixiyaan waad mahadsan tahay Nafisa waxa weeyaan hoggaanka dhaqaalaha ururka OASU East Africa Nafisa gabdhaha Soomaalida ogaadeeniya ee kasoo barakaca gudahi ogaadeeniya soo gaaray wadankan hadda ku joogtaan gaar ahaan dad yarta laga yaabo in lagu soo furxumeeyo lagu soo dhibaatay ma jirtaa wax ururka OASU uu qabto Raxmaan Raxiim marka hore waan idin salaamayaa waxaan ku mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala in marka labaad waxaan mahadcelinayaa qorxay media oo maanta xafiiskeeda fadhino in qodobadkan noo qabatay dhammaantood waxaan leenahay waad mahadsantihiin waxaa kaloo mahadcelinayaa bulshada Soomaalida ogaadeenya meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadda waxaa kaloo iyagana salaan u dirayaa dhammaan OASU maamulkeeda iyo xubnaheeda waad mahadsantahay mudane hadii aan kusoo noqdo su'aashaada way jiraan gabdho aad u tira badan oo reer ogaadeenya oo maalin kasta soo qaxa oo la farxumeeyo oo qufuntiya saan ognahayna gabdhuhu markay dhalinyarta yihiin isagoo la soo wada qaxay haddana waxaa laga yaabaa inay iyagu boqolkiiba boqol ay gudaha ogaadeenya ugu sii liitaan dadka jooga oo wiilashii ninka dhalinyaraha intuu qori qaatay buu baxay laakiin gabadhii waxaa laga yaabaa iyadoo ama gurigooda iska joogta ama lagaba yaaba inay maxaan ku dhahayay ay wax kale ayna ku jirin in cadowgu inta uu imaado oo waxyaabo fara badan ku sameeyo saas darteed inta qurbaha joogta boqolkiiba in la dhihi karo lixdan waa gabdho oo qoxoodu aad u fara badan yahay marka way jiraan kolay gabdhaha reer ogaadeenya ee soo qaxay waan u qabanaa insha allahu tacaala dee wax mar hal mar la wada qabtana ma jiraan inaan qabanana waan ku rajaweynaa hadii ilaah ilaado balse laakiin ma moogin marka waan ku dadaalaynaa insha allah wax badanna waan qabanay haddana waan ku dadaalaynaa inaan wax kasta u qabanno intii aan awoodna karaan kanaga waan mahadsan tahay Nafisa daawadayaal wali waxaan bartamaa kaga jiraa dood cilmiyeed iyo ururka OASU bariga Afrika hoggaanka warfaafinta iyo arrimaha bulshada ururka OASU heer adduun Umar Sheekh Cabdullaahi ururka OASU muxuu higsanayaa kulli horena waa laga dhawaajiyay haddana waan ka sheegay tacaalada dhulay waan si taataban doonaa dhulaaraado kulli mas'uuliyiinta bariga Afrika ayaa ka dhawaajiyay inta badan dhalinyarada adduunka meel kasta joogaan ama hoosad walbaba isku nidaam iyo isku tigsi ayay leeyihiin kuwa jooga bariga Afrika iyo kuwa jooga meesha ceelfa ugu dambeysa Australia intuma waxay leeyihiin hal nidaam iyo hal qorshe ay leeyihiin intuba ay maantay ku wada shaqeeyaan runtiisa ka dhawaajiyeen waalay ka dhawaajiyeen Awliya Cabdifataax ka dhawaajiyey iyo Xasan ka dhawaajiyeen ururka dhalinyarada kulli waxay heeday sida hore u sheegeen wadaninimada iyo iskaashi dhalinyarada iyo isku xirka dhalinyarada ee ka ugu hooseeya kugu sare intuba inay si toos ah isku wada tashtaan ay maanta higsiyoodu yahay sidoo kale ururka dhalinyarada wuxuu higsanayaa xurriyad taama ogaadeeya heesha ay higsanaynta badan runtiina mar walba ay maanta daayirta maanta aad maanta ugu rajaynta inay helaan insha Allah sidoo kale maadaama dhalinyarada inta badan qurbaha ku nool yihiin waxay aad iyo aad u higsanayaan ama ay jecel yihiin ama sinidooda ay ku hayaan in mar ogaadeeyo xor ah oo wadan calan leh oo si toos ah loo aqoonsado inuu ah inuu maanta ay tagaan ay jecel yihiin si toos ah nin walba maxay niyad ku hayaan maanta mar walba waxa ka qayb qaato sidoo kale
dulka ogaadin ya muxuu haayay waa meesha ugu dambeyso oo qof walba uu higsan hayo insha Allah taa ducada dulaar aadan yara ogaadin waxay higsanayaan in dulka ogaadin ya xor ah si toos ah aqoontooda maskaxooda fikirkooda iyo taalkooda iyo dhaqaalahoodaba ay geenayaan rajaynaya insha Allah dulaar aado taa himilo ugu weynan taas weyn insha Allah hadii aan dib kugu soo laabto hoggaan ama xukaye ururka OASU ee bariga Afrika iyo jaaliyadaha ogaadiyeen iyo kuna bariga Afrika ka hawlgala wuxuu yahay xiriirka isku xira labadooda bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan santahay in Axmed Cabdi Nur waa su'aal muhiim ah ururka daayirta Soomaalida ogaadiyeen iyo OASU iyo jaaliyadaha Soomaalida ogaadiyeen hal wax ka dhaxay hal himilay leeyihiin himiladooda waa si laga dhawaajiyay walaalka mudan Umar uu ka dhawaajiyay oo inuu ogaadeen iyo xor al helo Soomaaliya oo mid al helo ogaadeen iyo xoogan oo dal al helo sida maadaama ay himiladoodu tahay oo isku hal hadaf yihiin waxaan dhihi karaa xiriir lama dhihi kare waa isku shaqo shaqada un baa u kala duwan xubnaha qabanaya un baa u kala duwan in haday shir noqoto haday kulamo noqoto haday qorsheyn noqoto iyo proposal la dejisanayo haddii caalamka codsi iyo baaq loo dirayo way ka midaysiin hal mar ay soo wada saaraan hal mar ay waxa way baleenkooda dejisaan hal hadaf iyo hal ujeeday leeyihiin marka xiriirta ama meel kasto oo adduunka ay ka joogan jaaliyadaha Soomaalida ogaadeen iyo ururka OASU oo ka farcamay jaaliyadaha iyo hooyooyinka ay dhaleen jaaliyadaha Soomaalida ogaadeen waa hal hadaf aan dhigi karaa waana isku hal xubnaan dhigi karaa waa ruux iyo fariiradiisa la dhigi karaa marka waa xiriir weyn oo waxa weeyaan la dhigi karin xiriir waxa weeye dadka xiriirka caadiga ah waliba aan ahayn xiriir dad waxa weeye xubi kooda buka kooda gumeysiga dilay kooda waxa weeye dhiban qorshaha gumeysiga laga soo jeediyo talaabada la qaadayo intaasba kamidaysan weeyaan maan dhigi karaa waa maasanta heegan daawadayaal waxaan wali bartamaha kaga jiraa barnaamijkii falanqaynta ururka OASU uu ku qabtay bariga Afrika xafiiska qorraxay web tv balagaystayaal hadana aan ku yarnasano heesta ay noo qaadeen kooxda dana ee jaaliyada bariga Afrika aan Cabdifataax Maxamed Ibraahim waxaad ka mid tahay ururka OASU ee bariga Afrika gaar ahaan hoggaanka garsoorka iyo cadaaladda maxaad halkan uga tabin lahayd bulshooyinka Soomaaliyeed ee ina dhageysanaysa adoo ka faa'iideysanaya qorraxay web tv fursadan u kusiiyay bismillaah shacabweynka Soomaaliyeed shacabweynaha Soomaaliyeed dadweynaha Soomaaliyeed dadweynaha reer ogaadeen ee lagu meesto daayirtooda dhalinyartooda waxaan leeyahay waxaad ku barbaartaan oo baratan cadaalada waxa diidan cadaalada rada ay saliga u tahay xukuumadda Abasiiniya boqol iyo shan la taki sano ugu dambeysay ee adisabab ay abuureed ee la bixiyay magaca Ethiopia waxaa soo kordhaysay mar walbaba cadaalada rada geeska Afrika ku soo badanaysa oo ay saldhig u tahay xukuumadda Abasiiniya waxay noqotay fitanta geeska Afrika waxaan leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed inta wax garanaysa inta soo kacaysa inta wax fahmi karaysa inta Ilaahay aqli ugu deeqay inaad fahantaan cadawgiina Abasiiniya yaan jeclahay cadaaladana aad barataan cidda idin xigti iyo walaalnimada iyo dhiiga iyo arxanimadana aad barataan baan jeclahay shacab weynaha reer ogaadeeniya waxaan si gooni ah u sii leeyahay iska dulqaada gumeysiga ka dhiidhiya gumeysiga waqtigiisu waa u dhacaad buu tabariir yahay waqtigiisii hadda lama odhan kara wax yar baa ka hadhay waxba kama hadhin ninka moodahaya qub maran oo meel iska taagan inay dawlad taagan tahay Abasiiniya wax dawladda taagan ma ay jirto waa talis daba yaqsaday waxba aan ka jirin gabagaboobay dheelmaday dhintay dabadiisii baad aragtaan marka waxaan idin leeyahay shacabka reer ogaadeenya alalaas iyo moraal iyo guul iyo gabay iyo heeso ku qaado haddii berri aynu isugu nimaadno geedkii weynaa Hawaas hoggaanka warfaafinta ururka OASU barnaamijkeena gabagabadii ayaa la soo gaaray adiguna sidoo kale adigoo ka faa'iideysanaya fursadan qorraxay web tv uu ku siiyay maxaad kula dardaarmi lahayd daayirta Soomaalida ogaadeenya iyo Soomaaliya labadaba bismillaahir rahmaan rahiim aad baan uga mahadcelinayaa qorraxay media ama qofka qorraxay
روحانتي نحن يدعنا وما تقول ضدنا لوقت قبتنا أي روحانتي نأذن أقوم العلم يدل يرضى أمام الكبرج أفريقيا ذلك بدن يقتن يحيالها بدن أي سنين أنا كوب جوجوها وحيالها يقبل أنت بدن حتى نهلك حد يين با لما أنتم حني كانوا حقبت كود آدي آد أي ما تبقى أول نكسيني هاي سلوك تلقاه قبتن أن سلوك لو حارب أنا واحد كدرة أركننا يرضى ويكسر ويكلم كل يه أدون قدرن شن تقارضات روحانتي نحن كدي سنين هاي لا فرتني كو قبل أما سمام الحصات إليهين سيدو كلمة الحصات كأن حوري سنية هاي أورك دنيردة سيدح جرانجر أوكل الدون أن هير الدون يهير قارد يهير قبل أم هير ودنبا انتا سيودي سنية هاي جرانجر دا نمحيه وننام لغو تلقالي أو شرعي أو حير كي ننام وفقسان سيدو كلمة أفرتني كو دا ودن وحيليهين هو هاي حال أكشن بلين بليهين حال حير بليهين حال ننام يحال تستور أيليهين كو الشقيان sidoo kale maamuladu wadana sidoo soo yawaan marqaataan sida hadda warkeysay xubnaha bariga afrika sida ay uga shaqeynayaan manhasaadkooda bariga afrika ay gacanta ku hayaan shaqadooda iyo nidaamka ay la wadaagaan mar walba saaso kale manhasaad walbana shaqeeyay nidaamkiisa uu qabsadaan manhasaadka bariga adduunka dhalinyarada bariga dhalinyarada ee ree adduun waxyaalaha qabtaan waxyaalaha aad iyo aad u farabadan weeyo sidoo kale mudaharaadka way qabtaan sidoo kale maxay waxyaalaha shirarka caalamiga ka qayb galaan shirka sidii muxuu ahaay ururada dhalinyarada adduunka si shirka dhalinyarada Europe si dhalinka shirka dhalinyarada muxuu ahaay Africa iyo kuwa North America iyo kuwa Pacific intoo ka qayb galaan runtina ilaa hadda ururada dhalinyarada adduunka meel kasta oo ka jira 14 kooda wadan intooda aad u fara intooda badan ba hal ama laba mooyeen intooda aad u sharciyeysan yihiin rajistan wadan kastana ay ka yihiin wadan walbana waxay leeyihiin nidaam iyo u dejisan ay leeyihiin ruuxantina taana mid aad iyo aad lagu farxo tan waxaan dhigi karnaa maxay wadadaal badan oo ay dhalinyarada keenayaan sidoo isku xirhiin jaaliyada ururka dhalinyarada dhalinyaradii jaaliyada inta ayadana maxay shaqooda inaan ka aad wanaagsan yahay wax lagu tilmaamo kale ayaan ayaan ku dulnoola kale ayaan lagu tilmaamaa maxay yeelay xajid ayaanka la aan tis ayaanka ma noolaan karo dulanka dulad ku dulnoola kale een hadii jaalid jir ur dhalinyaro ma noolaan lahayn ruuxantii dalkaas muxuu aha inta badan halkaas ayaa maatay laakiin wax kale gadisan jaaliyadii ur dhalinyaro ama awisu waas ku nidaam aan isku hadal waxay ka soo imaadaan hoos imaadaana hoggaanka arrimaha bulshada ay hoos imaadaan ka tirsan yihiin sidoo kale qorshooyin badan sidoo kale urkan yar wuxuu leeyahay nidaam ah sanad walba xaq qabsan sanadeed ah maxaa qabsoomay maxaa saqabsoomin aan oo ah lagu magacaabo ituso itabsi runtiina dhamaan madaxda jabhada iyo ururka dhalinyarada madaxooda dhamaan toosi goobjooga fadhiistan wadan walba waxay soo deeriyaan waxay qabteen iyo waxay saqabanina taan wax lagu hormariya dhalinyarada kood wax qabtana wal marin la siiyaa kood aan qabanina wax la siiyaa wax inay kor u kacan aya lagu talagay aya la sameeyaa sidoo kale illa hadan muxuu ahaay waxaan dhigi karnaa inta urur dhanyar jiro laba sano barba ayuu jiraa laba sano barka waxaan dhigi karnaa hormar aad iyo aad la taaban karo ayuu gaaray oo dhigi karnaa maxay heeyd waxay keenin kartaa oo horsidi kartaa xurud ogaadin dhamaantood muxuu ahaay ayuu sidaa waxay inay gaareen rajina shaat abdullahi raadu ruuxantina muxuu ahaay dadaalka dhanyarada marka aan fiirino aad iyo aad ayuu fiican yahay waan maxay heeyd ma hadan ilaahay oo magal cilinaa sidoo kale dhamaan maamulada jaliyadka ayo maamulada maxay heeyd urur dhanyarada dhamaantood inay dadaalka wadaan aad iyo aad waan inay cilinaa muxuu ahaay qor media sidoo kale exhibition balanka waxa kamida qorshooyin sanad ay qabtaan mar walba had si xogaya dhalinyarada ka dhawaajiyay mudan xasan taana waxa weeye wadan walba waxa lagu talagalay ama exhibition balanka waxa lagu talagalay inay qabtaan sida xasuuq maanta ogaadinya maanta hawinka ogaadinya maalinta muxuu ahaay maanta ogaadin night lagu macdaray maanta saxaafada cunoo caawi maanta laasaas ururka dhalinyarada maanta maxay ruuxanti way aad u farabadeen bil kastana wuxuu leeyahay nidaam iyo shir wadan walba shirka ama gobol walba shirkasta way qabsadaan ex plan kan si toos ah ayuu xisaabtama wayna qabteen aan aadna waxaan magacaabnay maxayda qoraxii media wana ma santin adiga madan gudoomiye khatar xuseen waxaan ku jiraa gabagabadii barnaamijkeena maanta dad ilmeedan ururka oo way isyaalka ku falanqeynayay maxaad ka soo gabagabin lahayd oo tali iyo tusaalaha da'yarta Soomaalida ogaadeeniya gaar ahaan hablaha ogaadeeniya aadi aad baa idinku mahadcelinayaa bahda qorxay salaanka dib waxaan ku raadayay waxaan ku baraarujinayaa dhalinta reer ogaadeeniya meel kasta ay joogaan in waxaan ku raaday waxbarashada ay u guntadaan wax bartaan ururka OAC wuxuu u fidiyay waxbarasho lacag la'aan ah bariga Afrika waxaan leeyahay ururka OAC waxbarashada idin fidiyay lacag la'aanta ah kasoo qayb gala
waxaan dhihi lahaa nin aan wadan lahayn waa nin aan waxba lahayn oo maxaan ku rahay meel banaan iska jooga wadankuna waa wadan maxaan ku rahay gumeys haysto waxaan dhihi lahaa soomaalida soomaaliya waxaan dhihi lahaa walaalayaal waxa idin haysta ee idin burburiyey ee maxaan ku rahay dhibka iyo rafaadka iyo qax iyo qaxootiga idinku wacan waa Itoobiya Itoobiya iska celiya Itoobiyana maxaan ku rahay ka hortaga siyaasad bay idinku maamulhayaan siyaasad bay idinku dilahayaan siyaasad bay idinku soo galayaan maal walba waxaad moodaa Itoobiya inay baay iyo bakool iyo hiiraan iyo maxaan ku rahay xamar dhex fadhido oo ay dhahayso maxaan ku rahay Soomaali waan kala celinay idin kala celinaysa idinka iyada isku kiindireysa ayada isku kiinleynaysa ayada maxaan ku rahay maxaan ku rahay dadkii gumaadaysa wadogteen 206kii wixii ka dhacay Soomaaliya xamar wixii ka dhacay 204 wixii ka dhacay wadogtiin hadda waxa ka dhacay Soomaaliya wadogtiin intaas oo dib u hayd ku dhacaysa Itoobiya idin ku ridaysa Itoobiya iska celiya idin ku baraarujin lahaa ummada Soomaaliyeed taasan kula dardaarmaha ummada reer ogaadeenya waxaan dhihi lahaa waa ummad gacmaha is haysata waa ummad ka nastaan qabiilka waa ummad ka nastaan waxyaabaha maaragtay qof jecleysiga iyo boqor barandhada maxaan ku rahay sa isugu duubantiin isku duubnaada walaal aynu ahaano gacmahaana isqabsanno oo ASU waxa loo aasaasay inay maxaan ku rahay dhalinta waa waxbarasho waa maxaan ku rahay isku duubni waa maxaan ku rahay dhalinta isjecleysigeeda marka ASU waxbarasho waa aasaasan tahay qalinka qaata maxaan ku rahay qoriga waa loo wadaa qalinka qaataan ku dhad kula dardaarmaya dhalinyarada reer ogaadeenya meel kasto ay joogaan waana salaamaya gudbo bismillaahir rahmaanir rahiim هذه هي بانين سلام يا قرحي ويب تي في وهل كان معناته شو كان كانت قضت ذلك كان نو قضتي ان وحان كو دردار ملها برشه الصومالي دو غادين وحان كو دردار ملها كلي ده وح كاستا واي اركان وين او جيدان مانتنا كلي وح بدن بالا سو دال لكن وحان مودعينا غونتي يا غوشي غبا غبي ان تاغنahay marka waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ogaadeen dhamaantood wiil iyo gabad roola iyo ciyaal dadaala boqolkiiba boqol siiba dhalinyarta waxaan leeyahay waa laf dhabarta bulshada ogaadeenya marka inay dadaalaan kii gudaha jooga isagu inta gudaha joogta intooda badan way fiican yihiin laakiin dadka qurbaha jooga ogaadeenya way xoroobi insha Allah hadii Ilaahay idaado wixii aan kula noqon lahayn inaan ku dadaalno meel kasta aan joogno baan ku baraarujinayaa dhammaantood wiil iyo gabadha bulshada Soomaaliyeed shaqada ogaadeenya inta aan ka gudbo bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaatiin bulsho walaaladana waxaatiin bulshaan isku diignahay waxaatiin bulshaan isku wadanahay waxaatiin bulshaan isku diinahay annaga boqolkiiba boqol waan soo dhaweynaynaa danaha Soomaaliya waan jecelnahay inay Soomaaliya dhisanto Ilaahay guul ha gaarsiiyo marka waxaan leenahay sida aan anagu soo dhaweynayna idinkuna u soo dhaweeya annagu bulshada dhammaanteed dhalinyarta Soomaaliyeed waan ururinaynaa marka idinkuna inaad ururisaan oon cadowga Itoobiya hal meel aan ka istaagno gamaahnaan isqabsano waad mahadsan tahay Nafiisa Axmed Macalin gudoomiye waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta adiga oo kala faa'iideysanaya fursadan uu ku siiyey qoraxay web tv maxaad u sheegaynaa shacabkaaga waxaan kula dardaarmi lahaa shacabka soomaaliyeed iyo shacabka soomaalida ogaadeen iyo intaba inay ogaadeen iyo inay tahay wadan naga maqan soomaaliya oo dhan ka maqan madax badan oo qoyanaha u soo qalalay inta xornimadeeda laga heliyeyna madax badan oo hadda qoyan u qalalay waxaan leeyahay marka midooba isku tiirsanaada dadaala waxaad iska ilaalisaan jilaafooyinka gumeysiga uu Soomaali dhexdeed ka wado ee qoys kale gobolaysiga leh isku dir kale sirdoon kale inaad iska ilaalisaan inuu cid kasta oo maamula ha sarreyso ama ha hooseyse wuxuu isku dayaa gumeysigu inuu isku dilo inuu dhexdooda khilaaf ka dhaliyo hadday dowlad tahay hadday maamul goboleed tahay hadday urur bulsheed tahay hadday ku siyaasadeed tahay waxaan iska ilaalinayaa waxaan dhihi lahaa marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa iska ilaaliso dhibaatada noocaas ee gumeysiga Itoobiya uu wado gaar ahaan
شعبك الصومالي دو قديني دول سارين يه جوميس يجمدو وحندي لا على إسكيل عليو هلو قنت ذا مرلبات إن لسيل لبلابات ده الكل لو قشرو إني آية كتشي كودن كقديني له هلو إنه حر نقضو وحندي لا دائرة الصومالي دو قديني وده لسان ملك استوى ودن شعب دائرة الصومالي دو قديني أركا أروينا الجومي ده يكشرو ودن والبو كشرو وحن إذن بدون كباق العين الدداشان إن التعدية ذا وكود جوميس يتوبي وقاعدينية إن دو جد بسان عالمك أنت هر دو جد بسان هذا إن الكسي الدداشان وحن ذكما هذا علية وحن قلبه أم هذا علية قرة حميرية تيفي كذا أدبان إذن كما هذا علية وحن ذلا إذن كلفتين دلالة إلهي أجري حسن هذا إذن كسيو دلال كذودان دتكين إيه وحوي دلكين يدين تنا ذو قبنا سان الدلالة هك عجسين دا وضياشا قيمها إيا قدرين تمودنو انتا صوحاين روي الكا برنامج كيني فرانقين تا تضباعتك وما تاكسو قادني غرورك اووي اسيو استي افريكا انتا انكو كل ماهين برنامج كان مدلا مدا وحان كغتينا سيداسيو هستي اووي اسيو